kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkeenba meel kasto aad joogtaan halkani waa marqaati tv ku soo dhawaada war kooban oo ku saabsan isku day dil uu ka badbaaday madaxweynaha wadanka turkiga rajab dayib erdogan kanaalka rasmiga ah ee turkiga trt waxa uu sheegay in booliisku ay heleen maanta qalab loo diyaariyay in lagu qarxiyo madal qudbadeed oo hadalka jeedinaya madaxweynaha wadankan turkiga rajab dayib erdogan galabta magaalada sirta ee koonfurta wadankan turkiga booliisku waxa ay sheegeen in aaladaasi la hoos geliyay gaari uu lahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliiska ee ka mid noqonaya kolonyada uu la socdo madaxweynaha wadanka turkiga erdogan telefishinku waxa uu sheegay in booliisku qalabkaasi qarxiyeen isla markaana ay bilaabeen baaritaan ballaaran oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen intii uu khudbadda jeedinayay madaxweynaha waxa uu sheegay in argagixisadu aysan meel ku lahayn mustaqbalka dalkiisa iyo guud ahaan gobolka khudbadda uu ka jeediyey kulan uu la qaatay wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka ah ayuu ku bogaadiyey adeegyadii ay xukuumadda AKP u hayeen turkiga 19-kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu carabka ku adkeeyey in turkiga uu sii wadi doono halganka uu ka wado gudaha iyo dibadda xuduudihiisa inta uu gabi ahaanba waddankiisa ka saarayo argagixisada waa dhacda aadi aad loo hadalhayo iyada oo tv-yada gudaha waddanka turkiga ay aad u falanqeynayaan arrintan waxaana sidoo kale su'aalo waaweyn laga keenayaa sida ay arrintan ku suuro gashay iyo sargaal sare oo booliis ah in gaarigiisa qaraxaasi lagu xiro ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan qaraxyada ayaa ku guuleystay in ay walxahaasi qarxa inta ka fureen gaarigii kadibna qarxiyeen sida sawirada ka muuqata gaariga qaybtiisa hoose ayaa aaladda qaraxda lagu xaray waxaana ulujeedka uu ahaa in lala beegsado madaxweynaha maadaama gaarigaasi uu ka mid noqon lahaa gaadiidka la socda madaxweynaha ee gelbinaya arrintan guud ahaan waddanka turkiga ayaa aad u gelgishay islamarkaana aad ayaa loo hadalhayaa arrimahan sidan oo kale ahna turkiga waayadan dambe aad ayuu uga roonaa hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa in ay dib u soo cusboonaanayaan mar haddii la isku dayay in madaxweynaha la qaarijiyo wararku waxay sheegayaan miinadan in ay ahayd mid meel dheer laga hagi karo islamarkaana lala rabay in lagu qarxiyo marka sargaarka booliiska ah uu ku biiro gawaarida sugaysa ammaanka madaxweyne erdogan wararka la helayo oo ah kuwa aad u yar ayaana xogta warbaahinta ka qorayso dhacdadaasi ka dhigaya mid kooban laakiin waxaa jira in xoga dheeraada laga sugayo laamaha ammaanka islamarkaana ay ku faahfaahin doonaan sida ay wax u dhaceen iyo haddii ay jiraan howlgalladii la sameynayay dad lagu soo qabtay oo arrintan lagu tuhmayo wixii ku soo kordha daawadayaal wararkii iyo barnaamijyada dambe marqaati tv ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii allah awoodda leh uu raalli ka noqdo daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir sidoo kalena muuqaalkan inoo sheergaray mahadsanid.